السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توا عن أول ناقص دوودي الملك استا ودفع عالم كنا جلس ساعتان كسر رواد وركي في نمو أوت كده على عنسان تلفزيون كعالم جيستار تي في حرن سكود أو كل أي هاي مجال ده هرجيسا وحنا وركي دلس عسين نسا هدي الله ودر عليك نقضه وأنك وحبيبة متان هورية قطب ده وركي في نمو أوت كده بجند دوتان دوودي الوحة كمل madaxweynaha hore ee Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayno ayaa hoygo ka degan yahay magaalada Hargeysa ku booqday siyaasi Cali Sanjul hal qof ayaa waraabi ku cunay saddex kalena waa ku dhaawacay deegaanka Hoosimaada gobolka Saraar dawladda telefishinka istaana waxa warbixin idin ka diyaariyay xaaladda guud ee magaalada Lascaano dawladda qodobadaad warka caalamka ku maqli doontaana waxa kamida booliska dalka Argentina ayaa weerar ku qaaday aqalka madaxweynihii hore ee dalkaasi dalka Australia oo loo doortay ra'iisul wasaare cusub waagag dowdeel kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka fiidnimo aad ku daawan doontaan qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo warka fiidnimo balse inta ka horeysa aynu ku nasanno qadar xayaysiisa